maalmihii ugu dambeeyey waxaa goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo baraha bulshada lagu hadalhayay guddoomiyaha golaha guurtida somalilan kaasi oo la sheegay in warqadiis casilaada u gudbiyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi. Haddaba qaybo ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada hargeysa ayaa guddoomiyaha golaha guurtida somalilan saleybaan maxamuud aadan waxay wax ka weydiisay warqadaasi iscasilaada ah ee la sheegay inuu gudbiyey madaxweynaha iskana casila iyo xilka guddoomiyaha golaha guurtida ee somalilan. Guddoomiye saleybaan maxamuud aadan oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay inaanu iscasilaynin, xaaladiisa caafimaadna ay wanaagsan tahay. Guddoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi inaan war fidiyeyaashu warka anigu idinku maadi ka maqlaya iyo jaraa'idkiina anigu waaniga dee kursiga fadhiya idinkaa iga kicinaya iyo waraba warka niman golayaasha waan arka oo dean sidii warka idinka idinka keenay madaxweynena inuu xogogaal yaa filay markaa cidii arintaa ila soo qaaday idinkuna idinka yimi idinkuna idinku dambeeya inoo jeeye madaxweynuhu maxaa lure aan ku hayaa ama isagu igu haya idkaa yaro dhibu ma arka wada joogayay ilaahay mahadi baanu jooga yidhi baalka waa la kala riixda tee ha yimaado ninkayga riixaya dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo more specifica alaleya saleeban caafimaadkiisii ma sii wadi karo arrintaana su-aashii markii dhowta kama jawaabin caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga wallaahi sawrigii diriiri maa war caafimaadkaygu waa taam wax daa ka badan ima hayso haddaa daada waxaan yidhi wax igala qabanaysaana ahlan wasahlan haddii kale dhulka iga daayay dhici kartaa in rag kursiga damaaciye yay u daayay de waa tartare kayagu adkaadun baa la arki doona maxaa jira xaq baana u leeyahy xamse jaamac xuseen xamse awowo.